أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند السلام عليكم هالكان أحنك السلام يا أعلن سيدة ميديا محيطهاي أهد أن أغحرن هاي عدالة أشغيس وحاترين رابلي فرماج نكي قلدن هلا سوشيو Soomaali waxay tiraahdaa sadar muuqdo su'aalka dhanbaytir sadar muuqdo su'aalka dhan dadan Ilaahay ka cabsaneeno waa loo jeedaa ninkii qaldan walaalayaalo ka caliya waa u jeedaa ninkii qaldan adduunka u jeed baasha caalamka way arkaysaa Soomaalida arkaysaa farmaajo wax meesha u yaal malaha waqtigiisa wuu dhamaaday tiimkiisa wuu cunay marka ilaahay kuma darnaaday waxa rabiya dadka inuu dawlad la'aan wadanka dawlad la'aan iyo mustaqbal xumo iyo burbur uu noo horseedo annagana diyaar ma u nahay wadankeena burbur iyo horseed roobla uu gaagaabsanaayo waa aragteen waa la daansanaya farmaajo inuu dulmiilo yahay oo qaswado yahay oo door shadiid u yahay ninki maranaayo weerar waa maranaayo waxa ka jir maranaayo shirka la fishaal markuu weeraray hortiis maray ma deganeed ninka markay yireen saraakiisha xildhibaan war wadanka saambu noqday waa la isku yimid farmaajo saan yaalna waxa uu yiri waxa iga jiray war abee farmaajo ma ku sakaraaday war managaba magarnaysan afsan managaba waa maxaa iga gala maxaa iga gadiishii war hooyday maryana ku sakaraaday war hooyada maray kanada diyaarada saarna kanada aaday hooyis halkaan ay nala degantaa magard magaalada kanada nala degantaa tarane digan marka ilaahay kuma darnaade hooyada kanada u dirsaa war aabeen gudkan ku jira aabis hawaar buu kala dhintay buuba habaaran yahay buu ogsiin filfiliir hareed uu yiri farad waalid faraa ka deeqdo yuraab gal ma garatay ninkan uu habaaran yahay farad waalid uu qabya aabis ha qabri ka soo hawaaraayo walaalo gacaliye ninkan ninkaasna ha isku soo qabanina ninka waxa ini cad doorashada markii waa la dhigaal dhigi jiray madaxweynaha maamul goboleedyaal markay yimaadeen waa ogeed shir saddex shir afar shir baa ka dhacay galmudug asagaa burburiyey fadhigu ugu soo istaagay soo arday madgar saalisi yaraasa firinba lagu yeershay haddana asagoo fadhiya waa ogeed xalana shanta maamul goboleed oo fadhiyaan asoo ku dhawaaqay uu yiri laba sano madgar si doorasho qafiicad wuxuu rabi ahlow Itoobiyaan iyo ahlow gada uu ka keenay diyaarad uu ku keenay ee madaxtooyada dhexdeed rida dhan farmaajo ku guuleystay ilaa laga yeelin ma waxas waa ka ilbaxnay waa ka siyaasad sareyna waa ka sareyna waa ka aqli badannahay waa ka indha badannahay waa la diidi Cabdulaahi Maxamed Nuur aad diidi Xasani Cabdulaah ku diiday tuug baa taaqaan dadkeena waxaad u leeyneysay oo wiilasheen u dildileysay oo dhagajuun aad u dileysay oo maadeen maxdin salaamaal ay bakara u dileysay oo adar galaal aad u dileysay oo wiilasheen sideed taqaatirta u dildileysay isleen waxa way dadka way ilbaxeen taqaatir oo maxay tahay dad caawinaya fulinti ku shaqeynaya dadka fulinti ku caawinaya inay qabaan ka barbaray indhaha beelaane taqaatir laan ha naqdaane 8,000 oo arday oo banaadir baa tir way dhaceen gadaa guuleysay gadaa taa naqayna sama boorka badnaa Itoobiyaanka iyo Kenyaanka booday ya degada ku akhrisatay waligaa gada baasta intaad ku maqashay gada oo nin mutacallim ka soo bax adaa mutacallim naqal heed oo akhyaar ahlu diin naqal heed tuug iyo qaanka assalaamu calaykum waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan wariyasha calan sida media ma garatay waxaan idinku salaamayaa salaanta islaanka aniga haddaan arintaydi waxaan ku leeyahay sheeg aad iyo aad baad noogu fududeyseen maadaama aad tireen qofka socodkiisa ha dhiibto iyo wuxuu oo waxaan ku leeyahay qalbigiisa ku jiro ha dhiibto ayaad kugu tireen anaguna waan baxsanaynaa wixin waxaan ku leeyahay maankayna ka guuxay ma garatay waxaan ku iri walaalayaal anagu dhibaatan ayaan qabnaa haddaan ummadda soomaaliyeed nahay khaasatan haddaan nahay shicibka dhibaato weyn ayaan qabnaa intaasoo sano aan qax iyo dhibaato iyo waxaan ku leeyahay dil iyo boob iyo dhac iyo kufsi aan ku jirnay yaa mar alaal markaan isdhaxnay diidina timid nabadgelya timid nololaa timid ilaa annaga nolol nooma hay nolooma hay nin kastaba jeebkiisa iyo calooshiisa iyo caruurtiisa u shaqeysanaya ma garatay annaga ilaahay waxaan ka baryaa wadankaas inuu wax ilaahay qeyr qabo oo keeno oo ilaahay maxaan ku leeyahay albaabo qeyr qabo ilaahay u furo ma garatay nimankan meesha isku haystana waxay isku haystaan ayaga dhaxdooda iska haysta iyaga danahooda isku haysta annaka danteena isku ma haysta kii danteena ka shaqeynaya ilaahay keeno kana waa ugu sii daranya madaxtooyada laga bixi la yahay baadina ku wada joogan ayaga dhanba kulligood maac salaam waa in salaam
وحن هل كان كسلام يا عني وصفية أحمد دعال هل كان وحن كسلام يا على سدم يديها وحن هل كان أو باق أو قدر هيا مدحويني هوري أو دعي فقوري إد مدحويني هوري دعيو ولا اللي واحد يليسا دادكن دادكن وادادك ابتاي نلش دونك أضافي انت دلوقتي انت هتكون اكتبه كفرن افر سنية سداد بلاد ضد حاران ضد كم كويس تاع مركن مركن دي واحد وضعه هلا يسعونه ده شيء واحد استدشة انف ويكون في ليه ضد كم واحد الله يسي ابر بات كم اكتبي واحد يا لي سوال عليه سقطك هلكس واحد عودي واحد في الشلنتي الدنيا انقر وحكو يا الملح الهي حجز اخرا الهي اكتس وحكومي يا لين الدنيا وحكومي يا لين ولا لا waad ku ciwooda halkan annaga waxaan joogaa dalka Canada oo magaalada Ottawa ku noolahay walaal dhibaato weyn ba dadkan u geysatay way dibtoodeen umadan ilaahay maalin kasta miidiyaha baan ka dhageysanaya war siyaasad marba waligaa codkayga ma duubin waxaad nagu qasabtay inaan annaga markaan miidiyaha aan galnaanaba konton jir walaal ka calay waxaad yeelaysaa walaalo gacalay waxaad yeelaysa farmaajo islaanka waad kala fiijisay muslimna uma ekid midabkiisana ma lihid soomaalina ma ihid islaanka waad la goysay walaalo dadkan u faraaqay gooftooda guryahooda go'da assalaamu alaykum raxmatullaahi barakaatu ala sayyidii yasmaa ila salaamay sidina fiidkiina alxamdulillaah maa shaa allah tabaarakallaah ala sidii aad iyo aad baan idinka helay warbixintiin saliimka ah ee soo saaraysaan ee soo saliimka ah oo cidna la jirin wixii jira aad soo sheegaysaan maasha allah tabaarakallah walaal macaane qad amaad waxaan rabnaa inaad aada noo furtaan telegramka aan idinka helno oon idiin soo dirno telefoon marka telegramka idin kala soo hadalno sidaas baan aad iyo aada ugu kalsoonahay oon ka dhahno waxa dhacaya wixii aan awoodno dadka sacuudi carabiya ku nool baan nahay marka aad iyo aad baan ugu xunnahay waxa dhacaya aad iyo aad baan ugu xunnahay dilka itraan aad iyo aad baan ugu xunnahay dilka yareysow aad iyo aad baan ugu xunnahay dilkii ka dhacay soobe arrintii aadka aadka u fool xumeyd aad iyo aad baan ugu xunnahay madaxda soomaaliyeed oo la laayay oo sabab la-aanta lagu wada laayay siyaasad waxaasoo dhan eher baan ugu xunnahay hadda dhibka ra-iisul wasaaraha lagu hayo wax allaale wixii noo soo kaco oo ummadda soomaaliyeed usoo kaco oo ummadda soomaaliyeed wanaag iyo dowladnimo la rabo lugta laga qabanayo in la dilo la rabo aada iyo aada baan ugu xunnahay aada iyo aada baan u salaamayaa calan side media inamada hoggaaminaya si fiican baan u hoggaaminayaan dalkana in loo wada gurmadaa waa mid muhiim oo meesha taalla anigoo magacaygu yahay Faysal Yuusuf Xuseen waxaan aada uga xumahay dhibaatooyinka maanta Soomaalida ku dhacaya meel ay joogaanba waxaana u sababa munaafiqiinta aynu ku haysano gudaha iyo maamul xumo ayaa u sababa bacda calansee media waxaan jeclahay in codadkayga la soo daayo maanta dad baa la qarxiyo controlka lagu qarxiyo waa dad dhintay maalintii wata dad baa la qarxiyey maalintii koreysa dad baa la qarxiyey qaraxu wuu sii kordhay intii farmaajo la murmaciyey ninka gacanta ku haya waxaan wadaana waa isaga ciidankan wax qarxinayaana waxay ku dhowmaalaysanayaan bila soomaal waana kuwan madaxweyne oo ilaalinaya u daacadda ah ee ku talagalay inay soomaalida laayaan ee iminkaba dagaal ururiska ah cid kale yaan loo baadi doonin al-shabaabta qiranaysaana waa al-shabaabta la joogta waa tii markii horeba u ciidamaystay maxaa ciidamada kale al-shabaab u geli weyday maxaa kuwan isaga daacadda u ahay al-shabaab wada noqdeen uu leeyahay soddon baa ka soo galay waanu tababaro dhaqan celin baanu ku samaynay waxa weeyaan al-shabaab gudihii soomaaliya ayay ka wada dagaalkii isagaana ka gudoomiyaha waa mid cusub oo hor leh al-shabaab tuuba la yidhahdaa farmaajaala ka ahba in caalamka loo wada sheego weeyey iminkana waxaan usaynaa ra-iisul wasaare waa kontroolkiisina waa la qarxiyey shalayna odaygii mutule suldaankii mutule ayaa la qarxinayey waa odaygii ka hadlay arrinta xaalka inanta
maxaa horeba loogu qarxin waayey yacnigii mayn dhalliin mana maskaxliina way noo muuqataa marka waxaan aad iyo aad ugu codsanayaa cala sida media hadalladaan soo duubanay inay ku darto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa maxamed iimaan aadan waxaan joogaa somaliland gaar ahaan caasimadda hargeysa fikirkayga haddaan ka hadlo arrimahan socda ee maalmuhu dambeeyey socda waxaan odhan karaa anigu hortaa farmaajo iyo siyaad barre isku mid baan ka dhigayaa waxaan leeyahay reer muqdisho gaar ahaan beesha hawiye hawiyow halkan waa dhafoor taabasho farmaajo wuxuu wadaa gobolladii kaloo dhan waa wada nabad soomaaliya waxa gobolkiinii caasimadii soomaaliyeed waxaa ka dhigay rabshadda ee mar walba dagaalka ugu wacan ee dad dibadaha ka soo galay caasimadda muqdisho ay anjibaad dagaalka ugu wadaan maxay tahay beleswediya hawiyow midnimaa layniga baahan yahay hawiyow midnimaa layniga baahan yahay dagaalkani waa dagaal siyaasadeed waa dagaal qabiilaysti waa farmaajo waa dagaal qabiil buu wadaa dagaal xamar ku burburinuu wadaa dagaal wuxuu wadaa uu ugu jeedo beesha hawiye weyne ee ilaahay ballaadhiyey ee ilaahay barakeeyey ayuu wadaa farmaajo farmaajo hadalkii cabdillaahi yuusuf alla u naxariisee shirkeen bagaati unbuu lamid yahay dadka muqdisho kusoo dhaweyn maayeen maxaad yeelaysaa marka la yidhi uu yidhi kuwa muqdisho jooga waan soo qaxinayaaba oo kuwan kiniya joogaan dajinaya dad jiya muqdisho ku booriya waatii muqdisho dad jiya in lagu beeraa la doonaya hawiyow midooba hawiyow midooba midnimadiina ilaaliya aan wax kale ino odhan maayo hawiyow midnimadiina ilaaliya midnimadiinu waa muqadas midnimadiinu waa muqadas hawiyow midnimadiina ilaaliya bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin cala sida meediya waa idiin salaamaa aniga waxaan ahay hooyo soomaaliyeed ku nool uganda waxaan aniga hadda oo ka dhiibanaya ra'ligeygi waxa waaye waxaan leeyahay ilwasaare roble dadkayuu qaraxa ku dhammaynin dadkayuu qaraxa ku dhammaynin waa loo caddeeyey waxaa la yidhi aniga waxaan rabaa haddaa ii sameynaynin waa ku fadeexaynaya waana ku barakicinaya ayaa la yidhi waxaan u baahanahay in mataqaanaa aan aniga ra'ligeyga ka dhiibahaa waraa biyaha daadin waxaan ra'ligeyga ka dhiibanayaa in lama huraan waa cooska jiilaal xamar dagaal ma huro intuu farmaajo dhex taagan yahay xamar dagaal ma huro ya dagaal ma jiro shacabka qaati bilay taagan yihiin gumaysi iyo hal mar shay ku dhaafo tee wanaagsan hal mar shay ku wanaagsan aan wanaagsan shacabkan ha iska dhintaano ani saasaan dhihi lahay intuu farmaajo meeshaas joogo waa la gubasho uhaa shalay qaraxaa dhacay inta uu mataqaanay yaasiin fahad yaasiin uu yimiday toddoba qaraxaa dhacday toddoba qarax oo macal gobollada ku jiraan ya halka bilow maqnaayna waa ogeed nabadda lagu joogay marka qarax shabaab ma waddo dowladdaa waddo aniga wasaarahan waxaan dhihi lahaay ninkan hal mar ha lagu duulo ha laga bixiya meesha ha laga takluso doorashii aabeed ha wasto xataa wallaahi alcadiim doorasha maba rabno doorasho dadkiiyaa dhammaaday halaha hadda dhimanna waa la dhammaystiraa ha sidaa aniga raba haddaad iyeelin warka waa loo caddeeyey roble warka waa loo caddeeyey sidaa aniga raba haddaad iyeelaynin waa kashalayaali waa kashalaaheeno dadkaa dhammeyha waay yaan nala dhammaynin ninkan hoo aabay huutay kusoo bixi maayo ooda muusaa hore u sheegay ma fahamtiin doorashona ma dhacaysaba ma dhacayso waayo waxaaba laga yaabaaba dadka doorashada sameynaya in ay qarxiyaan aniga waxaan dhihi lahaay ciidamada ha lagu fasax ninkan kun hataa isbuuc ha qaadat hadday rabto aniga sidaas aan ku tali lahaay ra'ligeyga xunkaasaas u siiyey idinkun waa mahadsantiin calan sida media waa mahadsantiin kun iyo kow joor asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waa idiin salaamay bahda calansida media waa ku mahadsantihiin sida aad dadka aad fikradahooda inay usoo bandhigaan aad ugu sameyseen meeshan waa mahadsantihiin kun iyo kow jeer waana idiin salaamay haddaan ra'yigeyga dhiibto aniga ra'yigeyga waxay tahay farmaajo cabdisaciid muuse kan lahaayo fahad yaasiin waa saddexda waddanka la degtay oo qalad kastaba u horseedaayo.
أن سان وذ أبن حي فهد ياسين هي أد نيسان ومضحكة أها إكران تهليل وقش أسد يونين كلها يوم مريحان جيس ياسين وحاسيته مريحان جيسا على عيتها لو كل ما قاعديري هاي ياسين قوب ياسين فري أسدن وكجرة هذا إكران تهليل قشان استيلنا ودنك وحيكوسي ودن قسقاس iyo abaabul ciidan marka laba maadaba aan dhaho farmaajo subax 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 kuma soo baxayo farmaajo waa in meesha intii loogu tago laga soo saaro farmaajo dhaqanka uu wado qori in wadanka lagu muqoonin karo oo in xoog wadanka lagu heesan karo iyo cadaadis oo u heesta sidii adeerkiis marka وقت قصوي صار دمانت هدي كلا إهان هدي أرمان أنا وحلاق قمن وقت إزل وزير الرابلة تناسول بدل نسمي لكن إنك لقاجين لا إيه إلا إيه هذا مضح عذك وفرماجو فرماجنا وحكد الدقي سكلية كيسس كان يان لصوصار كران تهليل يان لصوصار دكتور محمد يريسو الله ونحرستي يان لصوصار وحاسو لنو تاغن يهلا قلبي تاغح ننكي ديبا واي عرماسو لن إنه كو صبحانو ديدا يهلا قرحي صبح وقوينا قرحي دو صومالي لن يكو هوبطة ياك الدنبي وفهد ياسين إيو عبد سعيد موسى إيو فرماجو ياك الدنبيين واتي انتاسو كون أوقف أي ماشكو لماتة هاد الشلاي إيه دراد قرحي دعاي ياك الدنبي أكسبتت أيهاك الدنبيين اتكلو قدم بيس ملاحا هاد فهد ياسين عيدنو ابابو لنهاية فهد ياسين حوق هذي كرا وابال ير بال ير او قدشة او تركوبان ايه مرقاسو لي عيدنا ابابو لنهاية فرماجو حماشكو هاي واي فهد ياسين فهد ياسين هادو ماشا كبحو فرماجي اردو كبحا عبد سعيد موسى اردو كبحا اقو بي سكن لي وحان اذن كهل مامي عبد سعيد موسى واجاجوس وفريو يرويانك إيو أفريكا وفاليهو سيتويشن ندان إي قلاسي دان إي وحانو دان أساكد دان بي عبد سعيد موسى مركو حان إذين إيه لها هويو إنتا كعدين وردد آكا كعدين مركا أربع شئ إذين قطع دو هسو برا روغني هويو ماشكا كعا حلقة صوصارة سدح داسنين ماشا وإن سدح داسنين ماشا لغة صوصارة كصوبحا كما صوبحا farmaajo wuxuu u heystaa shan xabbo oo gada iyo garbahaaray uu ka keenay inay difaaci karaan qoraalan arkay maal dhaxdaas oo leeyahay farmaajo dagaalada wadan ka dhaco maxaa sameeyneysa uu leeyahay aniga sarana igama dumayaan dhiigna igama daadanayaan waxa dhiiga uu ku daadanayo oo dadkooda waynayaan waa hawiyaha حمرنا وحصرها إيه عن تذا الله نواهويه هداي بابا عن أنا وحبي إيه مقل النور هاي مركم حلو في صنع حلو تاري هاي هلا هلا قوة ذنين كاسماشة هلا قصارو وهويه كنتنن أتصو وضتان كنتنن إذن كوي أفيلا صومالي إنتاجشينا كسو سير كتير ياسين فري إيوه إن عبد سعيد موسى إيوه إن فهد ياسين أف فرتاس مع الفرماجة أفرتوداس وين ليه أو تقلوس كرتين وين ليه حتى إسكناه في كبل أورس ساعة وجوده هذا أو جسوس ساري كرتين ماشة مركب أنا رأيي جي جساس واي هويه هكع بيشة قال جعل هكع عن بيشة قال جعلو هذا بتجيه نفرتة واسي إذين كبر لعبة إكران تحليل أني لو تجابي إكران تحليل مانتا هدايت لما تنا بري رجينا ساس لوقف سنة بكوس إكران تهليل انتاي كفصة دين اي فرح ميين اي وحول بكوصة ميين اي حدنا كورانتو كدلين ليك ملي هيدين ميا باشا قال جعل باشا قال جعل ماشكا كعا ميدا كالكوة إذين متلا مشرحين تكال إذين بد متلا عان كسو قبتين ننكا اوغو أفكا ليرا اوغو ايضب تدران داهر أمين جيسو ننكاسا اوغو ايضب تدران ننكاسنا فرماجي فهد ياسين ولا شقايا عدالة مرادينايو إكران تهليل عدالة أمر هذه نهاية دون تيسوح عمري ويقانا مفاهمتين مركب ماشي هلغاكو وبالله التوفيق
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأدين وذا السلامة لمانتين مرة بعدي مرسدحات على سيدة ميديا Thank you very much. Bye bye. fadlan taleefoonka shaashada kaaga muuqdo ku soo dir raayigaaga ku aadan khilaafka u dhaxeeya madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ee madaxa adag iyo raisul wasaare maxamed xuseen roble isla markaasina dawladda federaalka soomaaliya qarka u saarantahay in ay gabi ahaan burburto fadlan magacaaga halka aad joogto 3 daqiiqo ku soo koob raayigaaga kadibna waa soo deyn doonaa hadii uu alla idmo waa mahadsantihiin team calan sir media fadlan nala joog